وحي كان الله يو دتك كدم بيا دولة جيبوتي وحن سايس لها هاي وحوي سيدة شكتب حسنا دولة حمر كتالسانا وقب قبو تكالانا كمسي فوق وقلد وي ضعيف بيت هاي مركا وحن رجين ان الهينا انكبر ينا قب قبو دا هيهين اني كسو بحان وحدة كسو ماليات ماشي جوران بجوغة وقلمة هالسي يشي وحوي سوالي نسويدين ان وحوي maxaa kasoo bixi kara maxaan kasoo bixi karin maxay dadka Soomaaliyeedna sugeya saddexda su'aalood ayaan islaahay way maareyn doonaan waxa meesha ka socda wada maxay kula tahay waxa ugu muhiimsan ee laga wada hadlayo ama ay tahay in xilligan laga wada hadlo waxa laga wada hadli doonaa deegantooda kuma jiro ma ogi laakiin waxay u eegtahay magaalada Muqdisho dawladda ka talisa waxay iyadu maskaxdeedu ku jirtaa in ninka Muuse bixi la dhahay madaxda Hargeysa ka in ma Muuse mansabad sare la siiyo dawladda isagu maybe uu soo dhiso qaarkood siday ka hadlayaan laakiin waxay ku khaldan yihiin waxa weeyaan xurgufta ka taagan Hargeysa iyo Waqooyi ama Soomaaliland mawba qoloyinka ka imanaya Hargeysana waxa weeyaan yaan la inagu eedeyn iyo ka wax diiday laakiin si umalayn maayo wax qancin kara dadka reer Waqooyiga iyo dadka koonfurta Soomaalida inay iyaga ku dhawdo keenin doonaan walaal professor sidaynu ognahay wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland waxa ay soo mareen marxalado kala duwan meelo kala duwan ayaa lagu qabtay wadahadalkan hadda maanta ka furmaya Djibouti maxaa kaga duunaan kara kuwi koori ilaahay wax walba uu kari kara oo waxaan kuwi hore ka soo bixi karin ba ka soo bixi kara laakiin waa inaynu fahamnaa sida dawladnimadu u shaqeyso hadii xataa waxay ku heshiiyaan wanaaga waa in Hargeysa la geeyaa waa in Xamar la geeyaa ilaa baarlamaanka jira labada meelood baa baarlamaanadaas ma ogolaan doonaan labada qof waxay doonayaan ma sameyn karaan waxay keeni karaan ra'yi laga yaabo inuu dadka qanciyo ama una qancin marka ismeelihii labada meelood tashiga yaala Xamar talada taala iyo Hargeysa talada taala ilaahay ka sukow u maleyn maayo inay keenayaan wax lagu xaqabeelo labada meelood walaal laakiin si wax muhiim ah in dawladda Djibouti fursad la siiyo in badan bay Soomaali u dadaashay oo artawaati keentay waati ka horreysay markii qalaalasho bilaabmay 1990 ay isugu yeedhay dadka Soomaaliyeed marka maamuska ay bixinayso inay qadariyaan bay wax dadka Soomaaliyeed qanciyaan labadan qolaba ayaan rajaynaynaa in ka soo baxdo walaal waayahay professore marka ay timaado wada hadaladan Soomaaliya iyo Soomaaliland Djibouti ma tahay halkii ku habooneed oo dabcan kaga wanaagsan meelo kale in lagu qabto waxaan xasan oo arkana wixii carbtahay keentay laakiin se Muqdisho lagu fashiliyay waxay keentay Djibouti oo kale in markii burburkii miday dad la isku keeno oo xamar lagu soo celiyo marka waxay Soomaalida u taala jamhuuriyadda ka socota Hargeysa iyo Muqdisho ka socota ayay u taala inay qadariyaan walaalaha Djibouti waxay dool Soomaaliland doonayaan inay Soomaali midoodo in xaq lagu midoobo xaraantii hore in laga baxo dunuubtii la galay in laga toobad keeno haday iyaku dad wax qeyhiin qiimo leh iyaka maamuskaasi ka meel midhadhalin lahaa laakiin ahmiyadda walaalkay waxa weeye dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan ba min raastambooni ilaa sila waxay u raadin yihiin maamul aan qabiilo ku dhisnayn maamul islaamnimo iyo Soomaali ku dhisan labada nin hoggaaminaya labada meeloodna midkoodna ra'yigaasi ma curin karo walaal laakiin waxaan filanaa inay fahmaan deelada iyo balanbalka dadka Soomaalida haysta Hargeysa kuwa jooga iyo kuwa Xamar joogaba oo ay arrintaasi dadaal weyn ka muujiyaan oo una dhignaadaan wanaaga dadka reer Djibouti ay la rabaan Soomaali walaal aniga jeermaan ahaan mowqifkay waxa weeye horan waan uga soo jeeday horan waan u sheegay inaan magaalada Saaye kulankaasi aanu maanta meesha qaban waqtigeedina aanu ahayn dowladda Soomaaliya ee maanta la kulmiyaana aan ahayn dowlad lala kulmo aan mutaysan aan ahay ay tahay baan aragnaa marka guud ahaan kama soo jeedaan Soomaaliya Soomaali wada hadlaan asaate dowladda hadda joogta ood og tahay yacni dhibaatooyinka ay la raadiyeen Soomaaliland iyo heshiisyada ka baxeen iyo kii u dambeeyeba ninkaa wasiirada arrimaha dibadda u qaabilsan wuxuu ku hadliyey in la hor fadhiistaa waxaan u aragnay tahay guuldarro ku timi Soomaaliland Faisal waxaan aad sheegayso dhan
سو كما شيغان كرتان وضهدلك لا قرشينيو وح الله وحي قبت سوماليلان او ديب اه او هدنا اد شيغيسو هداي بجيران سو ميسكاس لغو وضهدليو كما شيغان كرتان ما يمسع وحوي dawladdu ma ka cid laba qaybo hadli sawirta waxa ka horeysa in jawi wanaagsan oo isku ahaan hostile in la abuuro in heshiisyadii hore la fuliyo oo meeshii jawta iyo wanaag jirta weeye laakiin waxaan u aragnaa arrintan inay tahay arrin campaign uu ku galiyo madaxweyne Farmaajo arrinta oo annaga wax alaay wax badan ugu jira aan jirin isaguna isleeyahay waxa fiiri doontaa magaan saaye taageero ayaa ku heli doontaa laakiin anigu mowqifkaygu waxa weeye Soomaaliland waxa maan lagu dhameeyo wax suurtagal ma aha laakiin xukuumadii dalka hadda waxa ka talisa kulmiye oo ognahay masiirkana iyaga matala inkastoo mucaaradtiin oo talal idin gelin karo laakiin hadda sharci iyo khayr ba xisbiga kulmiye Soomaaliland wax laga weydiinaya iyagina rally bay ka yihiin oo Djibouti way tagayaan oo way la kulmayaan Farmaajo Soomaahan arintaas waxa weeye horta executive-ku wuxuu xaq u leeyahay waa jira saati markay noqoto mustaqbalka Soomaaliland waxa weeye oo arin balaaran waxa u baahan tahay different baa la qaaday dagaal baa lagu qaaday waa la dhintay waa la waxa suuq qoobay arin maalin iyo laba maalmood la ila soo bax jabuuta ku kulmaysaane oo loo yeeriyo way ka arin ka weyn tahay arinta waxaan arkaa inay aanay khadki casaab dhaafay madaxweyne Muuse taas waa tii keentay dagaalkii afar iyo sagaashankii keentay ee ahliga ahaa tabtaasoo kale ahayd oo madaxweyne markaa joogay ayaa yidhi waxaan rabnaa in federation la sameysto 4,000 qof baa iska kaa dhintay waxaan u ahaa madaxweyne wuxuu ahaa raggii arrinta ku kaambeen gareynayay ee lahaa beeshaas waxay rabtaa midnimo Soomaaliyeed maantana waxaan u aragnaa in arrinta tiyo kale tahay yaan aragnaa oo khadki dhaafay Faisal laakiin ilaa hadda ajenda cad oo la og yahay oo Djibouti looga wada hadlayo ma jiro waxa aad ka sii diday maxay tahay marka maadaama la yiri bar horta la isu imaado ajendihiina aanan war laga haynin wax laga wada hadlayo miyaa isku soo noqon ma wax kale laga wada hadli maba oginba wixiiba marka soo ma moodi inaad meel cidlaa ka diday injineeri ma waxa weeyaan waxaan u kalminba in maanta maamulka ka jira shalay la fadhiistaa maba kalmo uma kalmo waa maamulku sheeganaya waa maamulku soo farageliyay waa maamul heshiisada hore ka baxay waa maamul shirkad uu dambeeyay barbara horumarkeeda ka soo horjeeda waa xaraamba in la horfadhiyo Soomaaliland muddo sheegaysay inay ka go'day Soomaaliya kala go'ona wada hadal buu ku yimaadaa dalkii aad rabteen inaad ka go'daan inaad wada hadashaan oo wixii dareen ah ee aad qabtaan u sheegtaan waxa aad ka go'aysan waa Soomaaliya Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda madaxweyne ka ah waxa aad wadaan oo dhan miiska intaad la tagtaan war sidan iyo sidan iyo sidan aan rabnaa hataa hadii go'itaan ay tahay Soomaaliya waa ka go'day Soomaaliland way ka go'day Soomaaliya Soomaaliya runtii Soomaaliya waxay ilaa ma jirto iyagaba kala go'gaayo shan wadan ah marka waxa weeye anagu dalkay waa haysanaa wax dhibaato aniga Soomaaliya noo dhexeeya ma jirto wax loola hadlaa marka hore qalad bay ahayd ismadiib Soomaaliya ismadiib karto ismadiib absolutely magacaabista guddi isu keenis oo madaxda labada heer dowladeed ee heer qaran iyo maamul goboleed iyo qabsoomid shirkan loogu talagalay in looga arrinsado hanaanka lagu geli doono doorashooyinka qaranka iyo guud ahaan xataa in la helo hab iyo hanaan rali la isaga yahay oo doorasho lagu galo oo arrin soo dhaweynteed leh in la bogaadiyo ay tahay sida lagu yaqaano aqalada sare ee adduunkana xilligii loo baahnaa yimid wey guddoomiyaha iyo guddigiisa joogtada iyo guud ahaanba maamulka aqalka sare arrinay ku ammaanan yihiin weyaan waayahay laakiin doctor waxaynu ognahay in guddoonka golaha aqalka sare oo khilaaf ka dhex jiro marka guddigan ma noqon karaa guddi ka mid ah dhaliya hawlaha loo idmaday guddoonka aqalka sare marka aad fiirisid khilaafka waa inaan ma soo dhex galo waxaad moodaa mid ku lug leh madaxda sare ee dalka marka in gacmo geer jir hoos baa loo dhaqaaye haddii fiilada culayskeeda hoos loo dhaqo kana hoos loo dhaqidaan wuu weeyahay si kastaba se sida aan ku naqaano guddoomiye Cabdi Haashi waa nin markasta Soomaaliyeed u dhexdhexaada si kasta oo uu go'aan kasta oo qaraar oo ay ragga qaarkood uga hor imaan karaan uu la yimaadana waa nin aan ku naqaano turxaan bixin odayeed oo ciro loo baxsado saacadda ugu dambeysa waayahay doctor markaynu u nimaano dowladda dhexe iyo qaar ka tirsan ee maamul goboleedyada dabcan khilaaf ayaa u dhexeeya marka ma kula
ula tahay hawl sahlan in la isku keeno labada dhinac oo ay doorasho sida uga wada shaqeeyaan asan arin fudud ma ahan laakiin marka laga wada hadlayo arin dib u heshiisiin ama dib dab u heshiin aadiyan dad saaxiiba ah isuma keenay dad isxayaa la heshiisiya haddii aan la aqoonsanayn doorashadii Kismaayo ka dhacday waxaa jirtay in la aqoonsan yahay in maamulku uu yahay maamul sharciyad leh xataa haddii doorashada aan la haysanin oo aan maamul ahaan inuu ka qayb qaato masiirka dalka aan la inkiri karin dhinaca kale maamulka garoowe waa wuxuu ka mid yahay maamulada ugu sharciyada sareeya marka la fiiriyo hanaankooda dowladnimo oo ay hal cabaara aqalkooda baarlamaanka iyo isimadoodaba ay u dhaqmayeen iyo xiriirkooda muqdisho labadaba maamulada kale maamulka hirshabeelle marka la fiiriyo jowhar hal cabaaraba culays weynu kama jirin labada maamule ee ka kala dhisan baydhabo iyo dhoosamareebna waa maamulo dowladda saaxiib la ah haddana si uga madax bannaan oo jecel inay shaqadooda u qabsadaan si madax bannaan oo maamulada kale xukuumadaba la isu keeni karo marka fursadan aqalka sare waa fursad ayaguna ay sugayeen oo soo dhoweynteedla ilaa haddana aanay ka didin sina ay u carabaabiyeen inay jeclaan lahayn in isu yimaado arrimaha masiiriga ee dhowrka ee doorashada dalka ka dhici doonta horaanta sanadka soo socda ay ka mid tahay inay rabaan in diiradda la iskula saaro culayskayga marka aan arki lahaa ma aha mid xukuumadda iyo maamulada waxaan arki lahaa muhiimadda kaalinta bulshada rayidka la siin doono iyo sidii hanaanka looga wada qayb qaadan lahaa aysan madal keligood wax maamusho noqonin hadalhaynta dhinaca doorashada soomaaliya qaabka ay u dhacayso iyo in xilligeeda ay ku dhacayso dabcan waayahan hadalhayn badan ayaa ka jirta marka ma isleedahay doorashada waqtigeeda ayaa lagu qaban karaa markaad fiiriso daruufaha ku xeeran haddii ma uu jiro khaladka keliya ee si gaara loo magacaabi karay xukuumadda dhexay gasho waxay ahayd xiriirka iyaga iyo maamul goboleedada oo aan waayadan fiicnayn iyo kaalintii bulshada rayidka la siin lahaa oo si laysagayn dhastiray walow ay yara daahsan tahay haddana daah farsamo waa lagu dari karaa haddii ka go'naansho siyaasadeed iyo arbitaan dhaba uu jiro oo soomaalida oo dhan ee xukuumadda keligeed aan ahayn doorashadu way qabsoomi kartaa ma hoba inay qof iyo cod noqonayso iyo inay teendhadii noqonayso inaan macmil kala samayn karno laakiin way dhici kartaa waxayna u baahan tahay ilaahay idamkii iyo naxariistiisa ka sokow in la helo rabitaan siyaasadeed oo dhaba oo ay tahay mid laga wada sugayo looga fadhiyo dhammaanba madaxweynta soomaalida heer kasta Thank you.